calansida media ugu imaa warar xaqiiqo ku saleysan sirar qarsoon warar degdeg ah fadlan nala joog oo subscribe saar channelkeena hadii aad nagu cusub tahay maasanid ku soo dhawaada warka galabnimada calansida media fadlan hadaan nagu cusub tahay subscribe saar kombelka furada warkii ugu dambeeyay waa galabnimada khamiis ah khudbad xasaasi ah inoo soo socdo fadlan nala joog xog xasaasi ah duqo magaalada muqdisho umar finish oo noqday aalad u adeegta madaxweynaha waqtigiisa dhamaaday farmaajo eedeyna u soo jeediyay reer muqdisho sidoo kale aqalka sare ayaa waxa uu yiri boob ayaa lagu dhisay sidoo kale waxa uu dhulka ku jiiday budlaan iyo jubbaland saciidani iyo axmed madoobe gudoomiyaha gobolka banaadir ahna duqo magaalada muqdisho umar maxamuud maxamed umar finish ayaa noqday mid u adeega laguna fuliyo qorshooyinka qariban oo ay wataan farmaajo iyo faad yaasiin isaga oo fulinaya awaamiirtii farmaajo ayaa mar uu xalay ka hadlayay burburka ku yimid shirkii afisyoon ku eedeeyey madaxda maamulada puntland iyo jubbaland dan iyo axmed madoobe in ay wataan rakaato siyaasadeed islamarkaasina ay doonayaan in ay ummad dhan ka daadsadaan xaqii ay lahaayeen sida uu hadalku u dhiga taas oo ula jeedo axmed madoobe iyo dani waxay doonayaan inay ummadda soomaaliyeed boobaan umar finish kan ka dhaxadlaya farmaajo ma ahan markii ugu horeysay uu soo adeegsaday madaxweynaha waqtigiisa dhamaaday farmaajo umar finish oo horay u gabay mas-uuliyaddii loo doortay ee ahayd gobolka banaadir islamarkaasina tuugada ummadda soomaaliyeed juf ka dhigta moobeelada laga dhacayo dad hablihii dahabka laga dhacayo dadkii la dilayo meel kasta qashin yaallo meel kasta biyaha ay fadhiyaan kuna fashilmay keliya inuu u noqdo fila soomaaliya haya raac farmaajo ayaa loogu fadhiyaa inuu qabto doorashadii laysla ogolaa islamarkaasina dadka oo idil ay ku qanacsan yihiin islamarkaasina ay ballan qaaday filla soomaaliya hase ahaatee uu sheegay in dad kale ay diidan yihiin in la qabto doorashada hadalkani ayaa ah mid xaqiiqda ka fog islamarkaasina filla soomaaliya ay doonaysa in ay doorashada xoog ku boobto taasi ayaa loo macneeyay farmaajo inuu kulsooni ku qabin haddii uu banuuniga dhexda soo dhigo in uu ku guulaysan doonin cumar finish ayaa yidhi sababta ay arrintan u samaynayaan ayuu ku sheegay in ay wataan qodobo islamarkaasina ay doonayaan in loo fuliyo haddii kale ay leeyihiin doorasho dalka kama dhacayso beenta uu ka sheegayo xaaladda shirka ay noqon doonto mid uu ka shalaayi doono cumar finish si kastaba ha ahaatee cumar finish ayaa shirkii afisyoone soo burburay been weyn ka sii sheegaya sidii shalay dubbe uu been ka sheegay isla dhinaca kale cumar finish ayaan ku jirnaahay cumar finish oo shaaciyay in aqalka sare lagu dhisay boob iyo sharci darro ayadoo iska cad in uu madaxweynaha waqtigiisa dhammaaday farmaajo uu ka dhexhadlayo duqa magaalada muqdisho cumar finish gudoomiyaha gobolka banaadir ahna duqa magaalada muqdisho oo la hadlaya wariyaasha ayaa sheegay in markii horeba dhismaha aqalka sare ee baarlamaanka soomaaliya loo maray si sharci darro ahi sida uu hadalka u dhigay cumar finish ayaa shaaca ka qaaday in aan loo marin hanaankii awood qaybsiga ee 4.5 islamarkaasina beelaha qaar la siiyey xubno badan halka kuwa kalena lagu tuntay xaquuda isagoo carabka ku dhuftay inay tahay cadaalad darro horey loo sameeyey sidoo kale wuxuu duqa magaalada muqdisho tilmaamay in dad lix dano gaar ahay ay aqalkani ku dhiseen deg deg iyo boob waxa uu yidhi waxay ahayd in wixii la dhisaayo oo awood qaybsi ah 4.5 lagu qaybsado ama tirada gobollada lagu qaybsado intaba lama samayn balse beel waxay qaadatay 8-17 taas ayaa horta jirta marka beeshii 17 haysatay waxay rabtaa in ay difaacato oo aan laga qaadin waana cadaalad darro ayuu yidhi cumar maxamuud maxamed cumar finish si kastaba hadalka ka soo yeeray duqa magaalada muqdisho ayaa ku soo beegmaya xilli gobolka banaadir ilaa 13 xubnood laga siiyey xubnaha golaha aqalka sare oo ay u saxiixeen xildhibaanada baarlamaanka federaalka soomaaliya dhinaca kale ra-iisul wasaarihii hore ee soomaaliya cumar cabdirashiid oo ka digay muddo kororsi iyo xasilooni darra inuu dalka ka abuuro madaxweynaha waqtigiisa dhammaaday farmaajo ra-iisul wasaarihii hore ee soomaaliya cumar cabdirashiid cali sharmaarke kana mid ah xildhibaanada aqalka sare ayaa ka hadlay shirka natiijo la-aanta ku soo dhammaaday ee afisyoone iyo waxa ka dhalan kara arrintaasi cumar cabdirashiid oo qoraal soo dhigay bartiisa baraha bulshada ayaa waxa uu sheegay in sababaha shirka loo fashiliyey ay tahay in la sameeyo muddo kordhin aan heshiis lagu ahayn ujeeddada laga leeyahay in la carqaladeeyo wadahadallada si ay u burburaan waa kordhinta wakhtiga hay-adaha dowladda iyada oo uusan jirin heshiis siyaasadeed oo taageeraya arrintaasi waxaana keliya halis ugu jirta in ay keento xasilooni darro weyn iyo kala qaybsanaan ayuu yidhi cumar cabdirashiid cali sharmaarke sidoo kale waxa uu sheegay in ay muhiim tahay arrimahaani oo kale lagula xisaabtamo hogaamiyyaasha ka hor inta aysan xaaladdu sii xumaan warkaani ka soo baxay ra-iisul wasaarihii hore ee soomaaliya cumar cabdirashiid cali sharmaarke ayaa waxa uu ku soo aadayaa xilli shalay uu gebi ahaanbu burburay shirkii afisyoone islamarkaasina ay isku eedeeyeen filla soomaaliya iyo madaxweynayaasha puntland iyo jubbaland hase ahaatee lama oga waxa ay fali doonaan filla soomaaliya oo sabab weyn u raadisay shirkaasi inuu fashilmo islamarkaasina 72 saac ee soo aadan lagu dhawaaqi doono baarlamaanka in uu furmayo islamarkaasina la keeni doono muddo kororsi xoog ahay arrintaas ayaa dalka u keeni karta in uu meel dheer ku sii dhaco maadaama muddo kororsi aan la wada ogolayn haddii ay sameeyaan baarlamaanka xaaladda dalka ay sii xumaanayso
فضلا دب أضاء وركاني هراء على سيد الميديا حق حساسية مدحوينها وقتي سيد ماذي فرماجو أو وضف الشلنتا شرركا جدب جوغا إسلام ركاسين ودوني يدلك إنو ميل لير كنعو أما الدورة شحوغا هي وقابتو ودن كميل هاليسا يوماريا دقال سكويا أيونا هاليسو يهي مر هدي عيدا ماذا كامر قاطة فرماجو أي وير راندتك كأريك تددوان محا هالكاسي كردعايا دقال حوغن أو شعبكو حسوق ما أيا هالكاسي كردعايا waxa muuqata in dawladdii xilkeedu dhamaaday ay mar walba shacabiga ku marin habaabinayso been iyo xaalad abuur joogta ah ay waxa shalay marka la soo hadlay wasiir Dubbe oo aan waligiis wax qeyr leh ku hadlin ayaa haddana shacabka Soomaaliyeed ee sugayay in heshiis laga gaaro arimaha doorashooyinka uu diidan yahay farmaajo ayaa la soo shirtay hadal nabiye ah oo dadka Soomaaliyeed aad u la yaabeen dawladda ku eedeynaysa xubin iyada kamid ah inay wax ka soo waayeen sidii laba dal oo kale taasi ayaa dad badan ay la yaabeen marmarsiyana ka dhigaysa fila Soomaaliya waxa muhiim ah in beesha caalamka dawladaha daneeya arimaha Soomaaliya dadka Soomaaliyeed ay ogaadaan in hadda kadib wada hadal kasta oo farmaajo iyo rooble la galayaan oo noqdo mid saxaafada ay goobjoog ka ahaato si loo ogaado cidda wax diideysa iyo cidda wax difaaceysa waana inay noqotaa ugu yaraan laba saxaafad madax banaan ah toosna loo daawan karo sidii doorashooyinka dalka isla markaasina la ogaado farmaajaha waqtigiisa dhamaaday inuu cakirayo iyo in dadka kale ay cakirayaan dawladaha ay dawladan ku jirto dawladda federaal ahna ku tahay waa xubnaha dawlad goboleedyada oo ah tiirarka ay ku taagan tahay haddaba madaxweynaha waqtigiisa dhamaaday maxamed cabdillaahi farmaajo waxa uu yimid iyadoo gacmaha lays haysto oo wanaaga dalka laga wada shaqeynayo hase yeeshee maanta waxaan ilaahay ka baryaynaa inuu intaa nooga tago uusan dalka sii kala fogeynin isla markaasina god dheer oo ku ridin farmaajo ayaa la ogyahay haddii mar dalka meel dheer uu ku dhaco inuu isaga laabanayo meelihii uu sanadihii lasoo dhaafay ku sugnaa warbixintani ayaa waxaa soo qoray siyaasi caan ah isla markaasina mucaarad aan ahayn laakiin og arrimaha siyaasadda ee fila Soomaaliya la daba taagan tahay inay markasta burburiso madaxweynaha waqtigiisa dhamaaday farmaajo oo ku adkaystay in gobolka Gedo loo dhiso maamul goboleed oo aysan qayb ka noqon doorashada Jubbaland qodobkani ayaa ahaa mid ku soo kordhay shirka Afisyone madaxweynaha kadib markii wasiirka arrimaha gudaha uu darad la kulmay odayaalka soo jeeda gobolkaasi Gedo in amniga doorashada cid qaadanaysa laga wada hadlo waxa madaxweynaha waqtigiisa dhamaada farmaajo oo gabi ahaanba diiday inuu wareejiyo awoodda amni iyo maamul ee doorashada si kastaba ha ahaatee madaxweynaha waqtigiisa dhamaaday dalka waxa uu ku sii wadayaa god dheer ummadda Soomaaliyeed iyo maamul goboleedyada iyo midowga musharaxiinta mucaaradka waxaa loogu baaqayaa in ay gabi ahaanba dalka badbaadiyaan ayaa warbixintani lagu yiri siyaasigan caanka ahi ayaa fariintani u soo gudbiyey ummadda Soomaaliyeed dhinaca kale dawladda federaalka Soomaaliya warka soo saartay howlgalladii ugu dambeeyay ee ciidamada ay ku qaadeen ururka Al-Shabaab wasiirka gaashaan dhinka xukuumadda xilgaarsiinta Xasan Xuseen Haaji ayaa bogaadiyay guud ahaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay ka gaareen howlgal ay ka fuliyeen deegaanka ka tirsan gobolka Galgaduud geesiyaasha naftood horayaasha ahi ee qarankeena waxay la wareegeen deegaano hor leh oo ka tirsan Galgaduud maamulka shacabka iyo mas'uuliyiinta gacanta ka geystay xoreynta goobahaasi waa ku mahadsan yihiin ayuu yiri wasiirka gaashaandhigga waxaan shacabka Soomaaliyeed guud ahaan ka codsanayaa in xoogga dalka Soomaaliya ay ku garab istaagaan ciribtirka argagixisada ayuu yiri wasiirka difaaca oo la hadlayay idaacadda qalabka sida ee ciidamada qaranka Soomaaliyeed ciidanka xoogga dalka ayaa la wareegay deegaano ka tirsan dhulweynaha maamulkaasi Galmudug oo ay gacanta ku hayeen xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed waxaan u rajaynaynaa in ay ka guuleystaan dagaal qabayaasha Al-Shabaab ee banaystay dhiigga ummadda Soomaaliyeed. Dhegaysto ogow haddaadan halka qayb ka noqon waxaad qayb ka tahay dhibaatada dalka.